السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتا ملك ساعة جوكتين كسر الوادة شانال كينا ميري سينميديا مقعي وعبد الله حسين عبد الله حقل عاوة وحا نسيبو يا شي إنان وريسي ليا لانو ولال كين سعيد عبد الكريم الله يقانا مقالة بوستن سعيد بوستن سعيد وحو ترتميا نموردية إنو كم من نقضو قولها ديغانكا مقالة بوستن marka saciid baa waxa ay soo doonaa insha Allah ta'ala su'aalo dhowr ah oo hayna haduu Ilaahay raado si ummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Boston ay u ogaadaan iyo qaababka ay u codayn karaan iyo waxa saciid uga baahan yahay asaga noo warbixinaya saciid ku soo dhawow channelkeena maraysan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat en abdullahi walaal aad iyo aad baa maasan tahay en aad baan ku faraxsanahay maanta inaan kulanka kula qaato waxaan kala salaamayaa walaalahay ku xiran jeelalka meereysan aad iyo aad baan salaamay adduunka meel kasta ka joogtiin waan dhawaa Cabdullaahi waan maasan tahay aad baan maasan tahay Saciid hadaan horay u sii galno interview geena Waraysi geena Saciid waxa ordiisa golaha deegaanka magaalada Boston waxa laga yaabaa shaqadaas in runtii aad karti iyo awoodeed u leedahay marka waxaan rabnay bal dadka aad codka ka rabtid waa dadka deegaan Boston oo ay Soomaalida ugu horeyso marku xaramnay bal Saciid qofka uu yahay inay community gu yanagu baan ogaano marka Saciid waa kuma Saciid Boston Cabdikariin Abdullahi aad baa maahsan tahay anigu waxa la yiraahdaa Saciid Cabdikariin hanaanaysad waxa weeye Saciid Boston magaalada Boston waxaan ku noolaa 30 sano wax ku dhaw markii qaxay wadan ka dhacay wuxuu ahaa hooyo iyo aabe dhinac bay Soomaali ka ku carareen ana dhinac kale alhamdulillah abtigay iyo habaryartay baa isoo korsaday markaan soo degnay magaalada Boston bay ahayd magaalada ugu horeysa aan soo degnay daruuf adag baan kasoo bilaawnay muxuu ahaa inaan public housing deganahay inaan muxuu ahaa dad aanan ahayn dhaqaale iyo maal haysto laakiin alxamdulillah dee qofka bini aadanka daruur kasta uu ku jiro waqtima ka qaatay inay muxuu ahaa ay ka baxdo magaalada Boston waxaan ka aaday iskuulka hoose, iskuulka dhexe iyo iskuulka sare, jaamacad xitaa Boston ma kaga baxay. Magaalada waxaan aaminsanahay dadka hadda aan la tartamay musharaxiinta ah inuusan jirin qof magaaladan iga badiya iyo systemkeedii daruufta aan soo marayna oo soo maray inaysan jirin baa aaminsanahay. Aad baa umahadsan tahay inuu filan intaas ayaas leeyahay. Thank you, thank you. Waxaan rabaa Saciid marka la dhaho Saciid wuxuu ordayaa inuu ka mid noqdo doorashada golaha deegaanka magaalada Boston marka Boston labo qaybood baa jira mid waxa la dhahaa city councilor ama mid kale waxa jirta ayadana la yiraahdo city at large marka balawaas sharax teebaan u sharxantaadu Cabdullaahi waa sax weeye ra'yigu ka dhawaajiyay Boston waxay leedahay 14 city councilors 14 kaas 4 kamida waxay yihiin city council at large waan kursiga ama musharax u ahay uu yahay city council at large marka dadku waxa laga yeeshay isweydiyaan maxay kula duwan yihiin labadaasayto city council at large qofka kursiga hadda ku fadhiya ama musharax u ah wuxuu matalayaa magaalada Boston oo dhan ayuu matalayaa city councilors na waa district qofka meeshu degan yahay hadda degantahay district 7 district 4 dadkaas kaliya ayaa muxuu ahaa daruuftooda dhibaatada haysato ayaa muxuu wax u raadin kartaa laakiin hadii aad tahay at large magaalada Boston oo dhan ayaa dhawr ku saaran marka taa macneedu waxa weeye waxa ku codayn kara qof walba oo Boston degan absolutely sax ha qof kasta oo Boston degan hadda degantahay East Boston hadda degantahay Hyde Park hadda degantahay Roxbury hadda degantahay Dorchester qof kasta oo magaalada Boston degan ayaa u codayn kara city council at large sahwi adiga aad baa ma santa iyo waxaan dad badan laga yaabaa su'aalahan waxa yeelay waxa jira xubno ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo sanadihii la soo dhaafay u orday city councilor markaasna waxa la dhahay okay hadda degantahay zip code for example 02119 waa noocdeen ka dhaa hadda area degan nooma aad codayn kin marka taas in bulshada ogaadaan city council at large waa qof walba oo Boston degan baa u codayn kara marka aad baa u baahsan tahay shaqada ay qabanayaan marka labadaas ma city councilor large ee qofka noqdo iyo qofka noqdo city councilor clear shaqada isku mid miyaa mise waa kala baar weyn may shaqada isku mid maahan tusaale hadaan ku siiyo haddaad tahay district 8 city councilor waxaad u shaqeynaysaa aad u doodaysaa
dadka kusoo doortay oo degan district 8 clear like hadaa tahay at large qof kasta oo magaalada Boston degan daruuftooda iyo xuquuqdooda ayaa doortaysaa waxa shaqadu waa kala duwan tahay absolutely aadi aad baa u maasan tahay waxaan ognahay mayorka magaalada mayor Walsh inuu ka mid noqonayo hadeer golaha ama cabinetka madaxweyne Biden marka Boston uu bandhan yahay marka wax xiriir ma la leedahay oo am endorsement ama kala kulantay mayorka een horta siyaasi kasta een liska ma soo raacsado een qof kasta ama hadda xukunka ku fadhiya ama u ordaya een the only way loo soo raacsan karo waxa weeye hadii ay siyaasiinta dhan ay ku arkaan inaad tahay nin community-giisa marka hore base-kiisa ka dhisan absolutely qofka marka duu base-kiisa ka dhisan yahay weliba xagga maalka ay arkaan qofkan donation fiican inuu helayo siyaasi kasta ayaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay kaala iyo hadal wuxuu ku ag sawiraya talabaadna waxa weeye hadii community ay base kaaga ay ku codayaan cod badan ay ku siiyaan siyaasi kasta ku soo raadsanaya marka hadda su'aashada aan ka jawaabo qof siyaasi oo la soo xiriiray maxaa weli ma jeedo like one hubna inay la soo xiriirto qof waxaan aaminsanahay jaaliyadda Soomaaliya ee Boston inay garab taagan yihiin ee taageerayaan hadii aan wax yar ku dari karo arintaanayto hadda mayorka markuu xukunka ka dego waxa dhici doona acting mayor waxa la yiraahdo acting mayorkan waxa noqdo qofka ka ah city council ee presidentiga haddana waxa noo ah qof dumar oo la yiraahdo Kim Janey ayaa iyo waqti inay noqon doonto the first black mayor of Boston taasi waqti masha Allah sir waxa weeye waa gabadhii waagi hore ay Soomaalida la tartameen okay aad baa u mahadsan tahay marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal badan waxa jirta community Soomaaliyeed waa dad waxa waay indhaha waxay arkaan always question gareya marka waxa la is weydiiyaa Saciid shaatigan orange-ga ah maxaa u kala fay hordo Cabdullaahi waa su'aal aad u muhiim ah waan ku faraxsanahay dadkii indhahooda inuu shaatigan soo jiitay waa sax waxaan rajaynayaa dadka voters-kana inuu shaatigan soo jiito absolutely like shaatigan laba qiimo uu leeyahay ta koobaad waxa weeye waa si garanaysiin dadkii ku soo koray meelaha refugee camp-ka berigii aan yareen ciyaalka ahayn waxaan xasuustaa hay-ado ayaa dadka dhar u keeni jiray berigaas dhar unbaa lagu soo tuuri jiray dadka lagu soo tuuraa kii kugu soo aado maad xiranaysaa like Maraykan marka aan nimid hay-ado Maraykanka ka dhisan ayaa intayna kaxeeyeen bay meel qolalna geliyeen yiraahdo waxa rabtid la bax marka waxay noo ahayd farxad bay noo ahayd inaan haysano fursado badan aan dharkaan qolo baxno marka berigaas waxaan haystaa shaati aan meesha kala soo baxay oo lagu talagalay in loo xidho muxuu ahaa hawada marka kulushahay shaatigaas ayaa marka maalintii xirin jiray marka shaatiga anigu wuxuu ii matalaa farxad isbeddel iyo freedom dhinaca kale hadii laga fiiriyana kalarka orange-ga ah wuxuu u taagan yahay change isbeddel wuxuu u taagan yahay creativity wuxuu u taagan yahay progress waana waxaan u urdiyay aan rabo magaalada Boston ina ku soo biiriyo aan ku soo kordhiyo marka waxaad tiray change creativity iyo progress marka af Soomaali ku sheeg isbeddel horumar creativity waa creativity wax sameyn wax abuurid cusub weeyaa aad baa u baahan tahay horta waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed ee Boston inay indhahooda ay soo jiiteen mataqaana shaatigan orange-ga sax sidoo kalena marka hadda aan arko Facebook-yada Boston-yada iyo meelaha kale ee Maraykanka shaatigu wuu ku dhow taagan yahay qof oo orange candy barobi ha jid ka marka wax weyn aad halka ka soconaatido barobi ha only way di shaatigan wuxuu taagan yahay Soomaali kaliya ma dad badan bay weydiiyo oo reer galbeed ah shaatigan waa ku warna marka stay meel kasto ka muuqataa shaatigan wuxuu taagan yahay marka waxay bilaabaysaa waxa la yiraahdaa conversation starter absolutely marka dadka guriyaha ku garaaco arab inay codayaan ee shaatigan arkay way weydiyaan oo shaatigaaga waa ka helay muxuu ka sameysay camal absolutely marka cid Soomaaliya ku tiin ma jirtaa yani oo shaatiga shaatiyaal ma kuu keenaa mise hal shaati haystaa absolutely waa la soo wacay horta dadkayga aad baan u jeclahay taas waxay ku tusaysaa dadkaaga inay markaad matalaysid ay rabaan inaad tahay nin libisan oo muuqanaya boqol qof baa soo wacday istaghfirullah dad badan baa soo wacay oo shaatigan maxaad ka wataa ama naga bedel oday waxta xuriir adeerna keen ana suuud ku soo gadeeyay marka waxay noqotay in waa ku tusaya idinka raaliya waxay noqotay in aan u diro aan ilaahado adeer waad mahadsan tahay
raali how adoo raaliya adoo raaliya wakaa waxaan ku iri qof iga labis jecel male intaas waa u jeediin intaas oo nooc oo sudan oo xiran waan u diray marka odaga marka saas wuxuu yihi aad waa mahadsantah yihi absolut ma yaani dadba wax yiraahdeen wanaagsan saaxiibka ah at least intaas ku tagno aan dhowr shaati ku dunso waa mahadsantah marka waxay ku tusaysaa soomaalida badanaa inay rabaan qofka ay ayaga magacooda iyo kusoo baxaya inuu dadkii community maaragtay aysan dhinacna maaragtay waxaan ogahay cabdik muxuu ahaa siciido doorashada saa sheegtay waxay ku xiran tahay haba dhaqaalaha aruurisid sax dhaqaaluhuna waxa weeye waa qofka waxa ay lagu qiimeyn kara weye qofkan waa qof dad ay sidaa u sheegtana maaragtay communitygiisa iyo force badan awood badan inay ka dambeyso qofkan marka dhaqaalahaagu haddeer ilaa halkay joogaa adoo waxba cara la markaa sheegay laakiin meesha loo baahnaa ma joogaa mise weli waxa u baahan tahay in waa su-aal aada u muhiima weeye dhaqaalahana waa meesha ugu horreysa arkaa fiirinayo waxaan rabnay 10 gudaheed bishan intaysan dhammaanin in aan ku helno $40,000 uma dhowin 15 xunataa hadda weli uma dhowin laakiin waan hubnaa dadka inay naga rab taagan yihiin dhibka kaliya jira waxaa weeye systemka aan isticmaalayno oo lacagta lagu aruurinayo ayaa dadkeena ku cusub yahay marka waxay u baahan tahay xoogaa in training yar la siiyo lagu celceliyo oo la tuso laakiin waan hubaa inaan gaari doono lacagtaas ama ka badan insha allah badanaa soomaalidu waqti badan wax iska jira laga yaaba inay rabaan cashina waxu bixiyaan sax oo adigu waa ogahay whatsappka iyo meelaha kale inaad linki mataqaanaa blue actiga ay dadku ku dhinad garanayeen sax laakiin dad badan waxay jecel yihiin in kaarkaxooda aysan mataqaanaa ay cash ku dhiibtaan sax marka arrintaasoo kale cashku donation ahaan mau qaadanayseen mise qaab kalaa ka jeclaan lahayd cashka donation waan u qaadanaynaa laakiin dhibka cashka jira waxaa weeye dawladda waxay ogoshahay keliya qofkiiba inuu ku siin karo $50 sanadkii oo dhan $50 keliyaoo cash ah qofka laakiinse hadduu check noo qoro wuxuuna siin karaa $1,000 hadduu isticmaalo act blue websiteka loogu talagalay democrats inay lacag ku helaan $1,000 cash appna waa loo ogolyahay $1,000 laakiin annagoo qofkii ag taagan oo waraaqo ka qornay ka saxiixanay wuu ku bixin karaa cash app $1,000 absolutely maya waa waxaan isleeyahay inay ummadda soomaaliyeed runtii waa deeqsiyiin sax markay timaado arrintaana waxa weeye ma u kala haraan sax waliba wiilkoodii maarag shaati orange u qabaarobbrobbrobbrobb marka su-aasha kale aan ku weydiin lahaa siciido waxa weeye maxaa lagaa filan karaa aada kusoo kordhin kartaa haddii ay nasiibkaa noqdo in maaragtay aad at leasi ilaan hadda waxaa tahay candidate sax oo musharax sax oo soomaalida ka mid ah sax oo haddii ilaahay kugu guulaya maaragtay noqon doono qofka mar walbo dhibaato ay wax ka jiraan ay soomaalidii ay warki gaarsiiyaan sax laakiin adigu hamigaaga iyo ujeedkaaga maxaa isleedaa boston guud ahaan khaasatan soomaalida waa kusoo kordhinaysaa haddii lagu doorto su-aashaas waa su-aal aada u muhiim weeye horta anigu intaanan isku soo sharaxin kursigan city council at large weligii baan community ku dhex jiray muxuu ahaa aan communityga caawinayay si kasta ay noqoto dadkana waxay ii yaqaaniin qof communityga u ah neutral oo qof kasta opportunity rabo inuu siiyo horumarkooda weliba gaar ahaan dhalinyarada haddii aan ku guulaysano anigu kow wixii tabartayda ah dee oo muxuu ahaa ay dadka kale igu taageeraan sababta waxaa weeye hal qof baa tahay waxaa kula joogo 13 qof oo kale haddii tusaale camal haddaan ku siiyo aan legislation soo qoro aan rabo ummadda soomaaliyeed wax horumar u sameynaya waxaan u baahanahay 6 qof oo kale codkoodii 7 u baahan tahay legislationkaas in lagu ogolaado oo miiska yimaada ha oo markaso marka aad xafiiska geshid waana saaxiibo yeelatid dadka kale oo kansar kula ah ta kalena waxaa weeye haddii aan ku guulaysano qof kasta oo soomaaliyeed ayaa xafiiskaas uu u furan yahay qof oo ka xiran xafiiskaas ma jidho meelaha aan jeclahay aan rabo inaan waxyaala ka bedelo waxaa weeye xagga waxbarashada xagga waxaa weeye inay caruurteena helaan meel ay isku yimaadaan ay kubad ku ciyaaraan ay ku tashtaan ay isku aruursadaan arrimaha kale oo guud ee soomaalidana ka mid tahay aan rabo dad qof kastoo magaalada boston degan u qabto waxaa weeye affordable housing magaaladan aad bay qaali u noqotay ilaa aad dee 6-figure samaynaysid kama bixi kartid waa guryaha deegaanka ha guryaha deegaanka ha low income ka ha in dadka aan u dagaalamno inay magaalada noqoto affordable housing ta kale waxaa weye xagga waxbarashada arday badan waxaa jirta oo minority ah soomaalidana ay ka mid tahay oo dadaala laakiin fursad uma helaan inay helaan exam schools ha waxaa lagu reebaa
hadda shirkadu waxay isku gaartay zip code-ka qofka meeshuu degan yahay iyo GPA. Arday anaa ka mid ahaa markaan boos kusoo koriyay waxaan ahaa annual student middle school. Imtixaankii markaan galay waxay igu yidhaahdeen waqabalist, waxaa lagu yidhi raalliho maadan gelin exam school. Arday GPA ka sareysa ayaa qaadatay qof unroll ahaa su arday kaloo GPA u sareyn karaa. Waa dhib igu ahayd marka waxyaalaha ka bedelaysa ka mid tahay ay ka mid tahaa waxyaalaha kalena waxaa weeye xagga substance abuse. Communitygeena xataa way soo gashay dhalinyaradeenni oo de xaggii substance abuse u batay borobi ha substance abuse-kana waa disease dadka ma fahsana badankood waa disease waa cudur weye oo adag qof kastadoo looga saaro. Ta kalena waxaa ka mid ah in playground-yaashiin ciyaalka ku ciyaarayeen aan meel family friendly oo safe ah inaan ka dhigno. Hadda haddaad playground tagtid waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid needle oo qof daro ku isticmaalay oo meesha iska taalay cirbadii la isku dayay oo drugs ka xidhay. Absolutely. May aad u mahadsan tahay Sayid, runtii waa han weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kugu guuleeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa oo reer Boston khaasatan, maxaad isleedahay aad u sheegi lahayd ama ka codsan lahayd? Horta reer Boston weligood waxaa lagu yaqaanay inay yihiin communityyaasha Soomaaliyeed markasta number one ugu ah. Anoona kumiliyaasha kale waxyaala ka qaadin waxyaala dadkood u qabteen sababta waxaa weeye waxaa ugu badan halkan magaalada Boston ardadeena jaamacadaha aada oo jaamacadaha kasoo baxda. Waxaa lagu ogyahay Boston in ay dad yihiin isku dhegan oo dee isjecel oo israbo oo isku taagan mar kasta. Waxaan ugu baaqi lahaa jaaliyadda reer Soomaaliya reer Boston iyo deegaankeedaba in aan ka qayb galno siyaasadda magaaladan sababta waxaa weeye reer galbeedku waxay yidhaahdaan haddii aadan tableka aadan fadhinin ama qof uusan kuu fadhinin tableki waa saaran tahay adigii ee menu ah adaa lagu cunaya Boston-na waad ogtihiin waxaa ka dhici doonto doorasho aada u muhiima. Doorashadaasiitu community-yaasha qaar kor bay u kacayaan communitygooda qaarna waxba kuma helayaan sababta waxaa weeye haddii qof uu tableka kuu fadhin kuu doodaynin waxba ma helaysid. Marka khayr baad wadiin waana garab taagan tihiin saa ugu wada hanaga daalna waana hubnaana inaan guulaysan doono insha allah. Ma jiraan marka meel website oo qofka ay ka akhrin karaan dadku ay ka akhrisan karaan warbixintaada qofkii rabo inuu kusoo raadiyo kale? Marka insha allah kale shaashadan kusoo qoreynaa insha allah. Website-ka adigu haddan baan rabnaa public life inaan ka dhigno iyo Facebook public page-ka markaas adaa u soo sheegi doona dadka hadii yiraahdo haduu ilaah yiraahdo. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye aan kuweydiin lahaa waxaa jira siyaasiyiin badan ama soomaali badan oo North America khaasatan Maraykanka kunool oo mataqaana ay ka mid tahay Congress Woman Ilhan Cumar Cabdi Warsame iyo kuwo badan oo hadda Minneapolis maaragtay xubnaha badan ka haya dalkan ma la isdhihi karaa saameyn dhiirigelin bay kugu sameeyeen kugu leeyihiin inaad kacdid oo aad tartantid? Marka mana ma jirtaa qaab kamid a qaar ka mid a aad la xiriirtay oo si experience waxaad u baahan tahay aada uga faa'iidid soomaalinimo ahaan? Horta qofka ugu horeeyay oo siyaasi ahaa oo dhiirigelin aad igu biiray waxaa weeye Ilhan Cumar. Sababta only waxaa weeye waa gabar Soomaaliyeed aniguna waxaana aabe saddex gabdhood ba ii joogo. Gabadhaasiito gabdho badan oo Soomaali ka mid yihiin ayay waxay tustay in aad siyaasadda geli kartid aad adoon oo gabar oo minority ah gabar muslim ah ay kartid aad ku geyn karto inaad dadkaagana wax ugu qaban kartid hadday noqoto Soomaali hadday noqoto qof kasta oo muslim hadday noqoto minority. Laakiinse siyaasiga keliya aan la xiriiray oo reer Minnesota ah oo dhowaan la baray waxaa weeye Cumar Fataax senatorka cusub ayaa la baray introduction bay ahayd. Marka waan u sheegay inaan ahay magaalada Boston musharax haddii uu muxuu ahaa wax igu saacideyn karo dee sida raadka uu qaaday hadday noqoto fundraising hadday noqoto volunteer experience ha arrintaasna waan ka wareystay. Absolutely. Aad ba u mahadsan tahay Alex. Ilhaan qofkii ka warhayo hala soo xiriirto waa jeclaan lahaa inaan walaashi la hadlo. Absolutely. Insha allahu tacaala Sayid aad ba u mahadsan tahay waraysiga intaasan kusoo gabagabeynay. Insha allah walaalayaal waa ujeedin walaalkan Saciidi wuxuu u tartamayaa dawladda hoose ee magaalada muxuu ahaa golaha deegaanka ee magaalada Boston weliba qeybta guud ee Boston oo dhan. Qof kasta oo Soomaali ah oo degan magaalada Boston wuu u codayn karaa wuuna ka qeyb qaadan karaa. Insha allahu tacaala doorashada markay bilaabato
oo maaragtay abaab garaaca iyo boorarka banaanka lala istaago insha allah siciid asagana usoo sheegi doono hadduu ilaahay yiraahdo. Inta ka horeysa siciid wuxuu u baahan yahay inaan dhaqaale ku taageerno oo maalka aan u hurno runtii, intii maxaa yeelay dad badan baa la tartamaya suu noo sheegeena weli waxa weeye boob meeshuu tiigsanayay ma gaarin. Marka walaalkan insha allahu tacaala in aan la ciilin oo dadkiisa iyo communitygiisa inay ka dambeeyaan inaan tusnaa u baahannahay. Marka intaas insha allahu tacaala kusoo gabagabaynana. Aad ba ugu mahadsantihiin daawashadeena Maraysan Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.